خيريه مجالده بورما ايام مانتا لغو قبطي مناسبه لغو تلقالي حسك سيديه ده مارس او كو اهدن مالين تهوين كادونك مناسبه ده وحا سوق من قابي وسالة الشقه ده ايو اريمه برشه ده ارور كهوين كقران كا اي ناو طلد النقاد ايو انشي او يدا وطنيق اح اي سي صغورام ايو مونلايت وحانا قوبتن حفلة دو كرد عيسي لغو صوبان ديگا ايارا هاي ده ايو دقن كا ايو روايات كا دجو ميسا قيمة هاوين كوليهين وحانا حفلة دن كا قايب غالي وسير كا عدالة دا قدومي يكو حيجين كا قبال كا اوضل ماير كا بورما ايو ددوين ادو تربضن وحانا هر كاسي كا هادا شايس كو دوها وسارة دا عريما هبلوشة دا ايو شقالها فردوسا شخصي ايو حينا تيري sidoo kale waxa iyaguna munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha ururka naw ee gobolka awdal caashi abdullahi kalunle iyo gudoomiye ku xigeenka kausar ibraahin rijaal iyo gudoomiyaha degmada boora ma khadri abdalla waxana hadaladoodii ka mid ahaa waxa iyaguna xafladaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka awdal abdirahmaan nuur sugaal iyo maayarka degmada boorama abdirahmaan sida bilow waxana hadaladoodii ka mid ahaa sidatan ma qaba karaa hadda isaga la soo xiranayo inaan dawladdu xalay u leeyahay dadka ka maydo laakiin inaan ku xisay la soo arko waa qaadi tooray marka macane waa wadnabar awoku waxa la imid tahay inaan la ogaanno inaan ku xiguna la ogaanno inaan mar walba ku horeysiino oo community-ga inaan u siino waxaan leeyahay munaasabadan sida loo soo aasaasiyay iyo ururkan naw ee gobolka awdal iyo degmada booramada macalinka adduunka waa dhaktarka adduunka waayo hadduu ilmaha yari bukoodo hooyada ayaa og halka xanuunas iyagana qoweysa gebagabadii munaasabadan ayaa waxaa soo xiray wasiirka cadaaladda professor ismaaciil muumin aare waxaana hadaladiisii ka mid ahaa lagu dagaaldegayaa haweenka lagu xusayaa sidii ay u heli lahaayeen sinaanta xagga waxbarashada sayniska iyo teknolojiyada inay haweenku ragga ula sinnaan baa lagu dagaaldegayaa oo lagu dhiirigelinaya innagu maxaanu ka qaadanay innaga waxaanu ka qaadanay gabadhii ugu horreysay somalilan ee iskuul tagta ee la tagtay wiilasha awdal bay ahay coeducationisa oo idin daafacaya baan idiin haynaa konton gabdhood oo looryar haddaad looryar ha u baahan tihi waan u tagi doontii gabdhahoona ha u tagaa gabdhaha looyarada iyagaa idinkoog oo xaakiinoo oo ragga aad ka xishoonaysaan gabdhahaas difaac xuquuqdiina difaacaya gabdhaha looyarada u tagaa
مناسبة سيدة مارس أوكو بيغن بقل غوردي مالين تهوين كادون كأيا لغا حسي سومالي لان إيو عالم كأودان كنا صوب بيغن تي وقتي أرراد هوين كأي قوال كأودل أي عديين انت عديات لوغي استي هوين كأي عروتا تدوبات كي هوري مغالة بورما محمد عبد الله عطيق.com بورما.